Assalaamu calaykum. Waa la iga gooyay wiilkii, hadday anoo la hadlaya la iga jaray. Isugaya. Hello. Jigjig maan hu noo soo gal adiga. Maka, calaykum salaam abaay, sayad tahay. Abo, dadka dhaha soo qab dhan layska miigu jiraan wallaahi. Dadka iga jiray la iga jiray. Dadka dhaha soo qabo markaan aan li meesha dadka laga qabto aan tago ma ii soo baxaysaan hadda firiya. Okay, wallahi qalbiyaalad kuma wacaayo. Yaan wacaa markaan meesha tago dad kale ay ugu jiro, dadkiina haddaan wacaa xataa ma qabanayaan. Salaamay walaashi ubax, aad iyo aad baan ku salaamay. Maanta dartaaban horta halkan u fadhiyaa iyo darta dulmadiidka ma garata inaadeer, horta macaanay yuuna toobigu kaa halaabin meesha jigjigaya iskale, su-aal kama taagna, qof la weydiinaya malah, iyo cidda iskale ilaahayna waa yaqaanaa, ummadiisana waa taqaanaa. Qabdahar ba layskuma qabsado, dhagax buur ba layskuma qabsado, hargeysa ba layskuma qabsado, ma garata sax. Waa qalad inuu wax Cabdi Maxamuud Cumar uu dadka u geliyay jigjiga holba ree hebel baa iskale, uu kolba shir u qabanaya ree hebel, idinkaa iskale uu hoos u leeyahay inaynu qaadanaa, horta waa laga fiican yahay sax. Jigjiga cidda la ilaahay baa og, ummadiisa og. Halkaa inaga dhig jigjiga toobigayana ka bixin. Meesha waxaynu ka hadlaynaa dulmiga ummadda lagu hayo, dulmiga ummadda lagu hayo. Ninkii igala hadlaya ha igala hadlo, ninkaa igala hadlayn aa iskale, anaa kan leh, anaa leh, yow waxaas anuma maqabalayo. Cabdi Maxamuud Cumar dadka ma dulmiyaa, ummadda Islaameed ee DDS ah oon loo kala aabayeelin ilaa xuduudaheeda ma dulmiyaa, ha iyo maya ma dulmiyo. Ii sheeg sababtuna u dulmin. Wuu dulmiyaa, wuxuu ku dulmiyay ii sheeg. Toobigeenu waa intaas. Ayaga waxay kuleeyihiin commentiga markay akhrisay, waxay kuleeyihin ninkaa shalay asagaa dadka maaragtay dhihi jiray, asagaa la jiray, asagaa dadka la dhihi jiray uba, asagaa unarafika jiray. Maantana markay isdagaaleen ayuu xanaaq dartiis uu kula dhacay kuleeyihin dadka. Waxay leeyihin ninkaan shalay afku ku amaanaya xaguu aaday. Cabdi Maxamuud Cumar walaala macaan, anigu waa taageeray, ummaduna waa taageertay. Waxay ku taageerayeen wuxuu watay qodob buu watay. Marka hore nabadgelyaan ka talinaya, nabadgelyadiibuu ka taliyey, nabadgelyadu ka taliyey wuxuu ku xigsiyey horumar iyo cadaalad iyo sinaan baan keenaya. Wax walba oo ummadi leedahay, kow waxaa saldhig waa cadaaladda. Qof layskama mucaarado un oo inaadaro aan kaa dhexgale aniga hadda reerka aan ka dhashay 24 sac jeelku ku guraa oo wuu dilaa oo wuu bahad dilaa oo haddana waa kuwa la noole. Maxay kuwa u hadli waayeen? Weliba reer isaaq cid ugu dil badan yah oo jeel ogaadeen oo meeqoni muruxaniyaa ka saaray uu bahad dilay oo wuu xiray aaw ina maqtal daahir oo inaadan isagoo habeen aroos la qabta 23 sano hadda jeel ku jira oo wax ka daba hadlaya jirin. Aaw wiilka kale xal ii sheegayse inaad Cabdi Maxamed Cumar qof ku doono ma aabiyaan hadduu reer Cali Yuusuf yahayna uma abyaro qofka dantiisa kasoo horjeesta wuu gumaada kaama didini. Laakiin hunoy
رأيك جدوى قبل سباها برتر يا بر يا بس كل إنا ججيجليهين تاس أنا كنت أعرف كنا كعبلا كنت أعرف كنا ليدن ججيج ليدكم ما هيستو لكن إذا كحل كوني بشارة طالب محاجورجين إذا كحاجورجين اللي يقول لك لا إيك إيك ولا هذا الكوسيد عن أولي جيفيري عبد محمود عمر دستورك الديجان كأيان كنت أعرفني هاي دستورك الديجان كنت أعرفني هاي dastuurka deegaanka ayaanu gar intaan la garab istaagnay cudud iyo maal iyo ma u hurnay wax walba sax muxuu noogu bedelay muxuu umadii deegaanka ugu bedelay gaar ahaan muxuu anaga noogu sii bedelay hadda waye abdi maxamed ma ما أقول إنه جرو توبي ملحوظة قلك شرال ده مقر جري مي أنا هذا لهين إنه نادر مي أنا دور الشجر مي أنا نيكا كرسي مارت لا لا ترتبي كريم و و و و أرن و سؤال في عنوي سؤال شاس و سؤال شان ربي توبي كان الصدى عنو وضم هاي أرت الدولة ديجان مملكة الصومال دي توبي وحلقو صوت دورتا بارلمنتري دقمة كست وحلقو صوت دورتا حل دبانو صح dibanada laga soo doortay xisbinimay ku soo galaan sax dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laba xisbi oo tartamaa ma jiro waa gartan aniga oo meel iska fadhiya lay qaadi degma aanan u dhalan baa lay geeyin hadii la doono waxa la dhigi ninkaas idin ka soo bax Cabdi Maxamuud Umar kursiga xildhibaan buu ku yahay haye kow waa nin baana wuxuu ka soo baxaa magaalada Qabridah ما يسكت أسكال قبل ده. ماي. مركها محق بقى إنه كسر بحاي هاي تولدي سوما. آه. أدي حلو بعدين ما نقول إيش صار. تولدي سينو داق لا بقى ولا كسر بحه. يسقونا وقبل ده كسر بحه. رير ده كرير قبل ده صد دول من لقمة هاي. آدي آدي. مركها هرت دول مجا عنك هلا إنه واحد وي from there إلا إيه to the point where أدوات تقرأ. فوت. هاي. عبد محمد عمر. أري أدر رأي ساقي يقول ما بدي ياي وح بهدر أحنية كسيب أو بابي أو رقحي أو شقيك في عناك ولا قال وذ بهدر وذ رأي ساق شلني نادر واد أقول الله الشقينا يا حتى إنه رأي ساق بهدر جاء عبد محمد عمر عبد محمد عمر رأي عبد الله أبيرين مكاهل بنو أبيرين عوليا بنو أبيرين أقادر بنو أبيرين جد واقنو أبير عبد محمد عمر ونيك نفتي سكوري ماد وعناية كاشكك مجرم أوكي وأنا ما حسنت هاي عبد محمود عمر أنيقة هذا هذا الكعد ده هيسو هرت النيو أنيقة عبد محمود عمر شليته لين الرئه بالوها صح ما أنت نو أنك ون الرئه بالاسكيمة بالدليل صح قبيل كمان أنت هاجير صح وحنا كنت هاجير أفكيسة يوحى ولا هاي وان سمعني يا صح وكبحي واقر balanti markuu ka baxay umadii ee dhan ee gumaadka uu ku hayay cabsi baa horti jirta walaalay sidaan ku sheegay xurriyo way cabsanaysa sax gabadhii yahay in afar nin qabto umada inay u sheegto ma rabto ma garatay waa gartay ma gabad afar nin qaban baad aragtay adigu may ee qarsata ka war sax gabadhii xurriyo ahayd xurriyo waxaan ka hadlayaa dhulkii deegaanka way qarsanayaan dibkan waa cabsi baa haysa عبد با متقانا رنتي انا ما دحي كار هادلدا قار كودي لكن waxaan oran kara abdi wuu kufsaday صح ما تشع لكن حريو عبد wuu kufsaday حريو waa dhulki ma garatay صح wuu gab dad dhalinyarkii buu laayay nin qartii buu laayay dadkii buu laayay adu waxaad ka hadlaysa dhagax buure dhagax buur maanta wiil yar oo 12 jira oo geela la sama jiro صح magaalada qabidahar nin dhalinyaro oo ku nool ma jiro way wada tahriibeen waa arkay magaalada dhanaan laguma ma noolaba waa gartay goday iska bedda warkeed markii cid ku noolaatayo beerihi goday waxa la keenay itoobiyaan sax dulkeenina itoobiya la siinaya waxa gadanba la naga soo maraya waa gartay inagiina wuu nagumaadaya waxaan dhihi karaa marka Cabdi Maxamuud Umar wuxuu fududeynaya ee ujeeddadii gumaysigu fududeynaya baan dhihi karaa sax
اوكي دورش ما جرت مي انا دورش دورش لو بدل كلمه جرت مي عبد الحميد عمر حزبي ما مغعابه حزبي مركو مغعابه وحا لو سو مغعابه ان غولا دخه غولا دخه كدبنا غودي فولين هاي غودي فولينتا هي غولا دخه ايه لو سو مغعابه كدبنا مدحوينا لا سو دورتا برلمانكا او عوديا ناو مركا برلمانكا لو عودينا ايه لا فديو برلمانكو لبا جارن بو فريستا وا مركا و عودينايو iyo markuu ansixin iyo markuu ansixinayo inta kala ma ba shaqeeyaan ba soo baarlamaanku ma aha baarlamaanka maalintoodi ee wax ka qabanayay ee hadii la horkeen la dhahay sharciyan sideen u fulinaa oo baarlamaanku qoro ee ay gudigu saxaan kadibna madaxweynaha iyo gudiga fulintu ay fuliyaan maxkamaduhuna ay tafatiraan soo ma ee inaad aan ka dhaxgale horta inaad aro horta hal mid aan idin raad horta aniga أني وحاب اللي يا بنا أو يقوقي هاي وحاب اللي يا بمرك اللي راد المدوحينها قل الكشنات موزير كفلان أنا أدارو أنا مدوحينا وحاب وقانا فرماجو كونه مدوحينا وحاب وقانا ولا أريق ولا سوماليلان ولا جبلان ولا بوتلان والله العظيم مركا وزير فلان أيوه حل نبان مقلبة والله والله لبوضا بكوس إنا دير مدوحينا أدوك كشر عيسن عبد محمد عمر ماتي تو مريكا تقو ترام صلى وينا مي عبد محمد عمر ما تنتو سعودي انه عربي نوقي ما دو من الصوب وينا يا يعني بقر بقر سلام مصلى وينا يا مي هرت وحن وا قبر انا ذر وحن وا ما مول قبرات انا ذر وا وحن لديج او راجا يعني انا وحد انا سانو كل عمد النهر جد سعود اللي بدك انا واجرنا قبل عمد الله لك واحد مدحوين مدحوين الوني انا عبد محمد عمر بينا بكورس كو قبستان بو با ايان درب بكوس مدحوين انا وحا وقانا محمد عبد الله فرماج بس والله وحا كل دم سعود والله واقسلا اي بالله والله يا با حلدبان حلدبان وحا وقانا حلدبانك فدرالك الصوماليا ولا حلدبان جبلان انا امسرين ولا حلدبان سومالي انا امسرين ولا حلدبان بوتلان انا امسرين إنا در صومالي بان نهي مدحوين انا محمد عبد الله فرماجو انا غير مامل قبلان نهي وحال ديجر أو راجا أو راجا وحوا وعمدة عبد محمد عروة وما ومحلس أو راجا سلام ديجر توبية مركو محوا هاي قبل كوبية إيك هو بحي ما يصدقي سنة أنا هذا بركة عبد محمد إذا كان ببومبولنا يوم ذا حويري إذا كان وحنا نن مسكينا ما بالقبر هذا أو ورقته توبي كسر صحيحة يا ما أصدق تجاي هالكاس إيش من أود ولا بحيت أنا هذا ما بالقبرات كنا ما نسون أو ما كوشي سنة هذا رو وبح ولا اللي إن ملاها وحنا ملني ولا هي كادم بي ما يلاه هذا والله ما والله اللي جب كادم بي يلاه يقول يا روا إذا حسنا لكن أنا واحد دي دلنا عبد محمد مرنا راب مرحل ما أقولين عبد محمد مر وأوراج و و وعمدة عمدة محل أفسمال محل ولها نكنا هذا قبل كهاي استمر عيس أفسمال جاي يجي قلوا ما يقولوا يجري أو يعني ما أركي الولد جاي هذا مرحل ما عبد حبيب مر يلا قيمين بقى عبد محمد عمر أنا جم مدحوينه هي قوي. أنت مدحوينه وحدين يا قلك شراب يا. إيك وأم مدحوينها دول الديجانك اسمها ملك اسمها مال ديتوبيا. يين نقل ضمن أنا جت هو بجانك على هلا يوم. يقال له هذا. هاي قاعد الميل كله. أبو هدف سومالي كهل لسه هو بكلا أنا سمعي سنة. أنا هذا الدس وهذا هرب جر جر واقر سنك وهذا هرب محل مقل وأم مدحوينه اسمها ملك بلدك. وحن كهل لنا عبد محمد عمر. أو أحمد حوينها الدولة الديجان كسمها ملك الصومالة إثيوبيا أو تعد يلي بعطوكوا هي الدولة الديجان عدد كيسة شعب كيسة أوكي أنت أصلا كهلينا أنا يا ربو كما هلينا صومالية ميا غفرنطورة ميا كما هلينا شروع ده صومالية يا شروع ده إثيوبيا إنا كل دوين هين باص فرتجلا إن هذا قبل تبوين ك إن وصول ده ويسامركو إن معلو هذا محمد مدوبي إن هذا ركاوي وأنين ما تقعنا صوماليا والله أنا ولقي نسود وين والله أنا ولا بجب جبلان ولا بتلان ولا صومالي ما بقى عارف سناني والله العظيم ما عارف ولا عبد الحميد محمد عمر أنا يوم بدح وين وحوا قانا نك أنتوا عمرك سود جايو روجع عسلان يقو أم بدح وين وسود وين أو إنا ذر مارت كاسة بدح وين وقانا مش كان أنا كورا وحدي ما دامني ناظر أنت هذا كوش وأنا عاون تمت إسكحر حرت وينونو مدحوين عبد الله محمد عبد الله فرماجة والله وقنا الشرف يا هيبت ان هذا الكاسة وقنا لكن عبد محمد عمر عر عاو ترام السود ويو عر عاو بقرات انجليزك السود ويسو ان هذا وانك وما ومامل وصما مامل كسك عليه هذا ونبي ذكوا هاي لكن مدحوين ما
walaal dowlad trump ka sheegaysa abdi maxamuud umar baa iga qiimo badan ah oo aniga madaxweynahayga ee iidaaya halka ay dhige abdi maxamuud umar aan ka wada hadalna dhibka uu aniga iyo shacabka nagu hayo dhibka uu ku hayo dadkiina iyo maatidiina aan ka hadalno intaan ku heshiina mise walaalay macaani waxba ay ka dambeeyay may wallaahi naadir wax iga kaa dambeeyay walaahigoogii hama jirto oo wallaahi anana cid iga kaa dambeeyay ee ani waxaan badiidanahay naadir kursi macnale oo naadir maanta loo dhinto yaan wallaahi caawa haddaa leedihiin soomaali madaxweynenimo kale ee madaxweyne weyn ayuu jiro waa badii dagaalami lahaa dee naadir meel yar maarata in gobol maarata in ismaamul isku ka qabsataanaan badiidanahayba walaalla mid kale aan kaala hadlaya horta horta dowlad deegaanka ismaamulka soomaalida etoobiya baaxaddiisu waxay ka weyn tahay waddanka soomaaliya okay fiiri baaxaddiisu waxay ka weyn tahay waddanka soomaaliya qabiilada ku nool waddanka dowlad deegaanka ismaamulka soomaalida etoobiya waxay ka badan tahay qabiilada soomaaliya ku nool soomaali marka la tiriyo qabiil ahaan fiiri soomaali marka la tiriyo qabiil ahaan waa 38 qabiil okay qabiil ee soomaaliya soomaaliya waxaa ku nool 70 qabiil dowlad deegaanka ismaamulka soomaalidu waxay dheer tahay hal qabiil oo aan soomaaliya ku noolay taa macnaheedu qabiil kasta oo soomaali ku nool dowlad deegaanka uu ku nool yahay hal qabiil baan weliba sii dheernahay macnihii waa lagu dhan yahay dowlad deegaanka ismaamulka soomaalia balla ahaan wuxuu ka weyn yahay soomaaliya ya soomaali dhan buu ka weyn yahay soomaali dhan balcaan ka weyn yahay yes alla naadir waasaajin allah idin yeelo okay waa bal ahaan baan kala hadlayaa khayraad ahaan marka la fiiriyo aan badda ka ahayn khayraad ahaan aan badda ka ahayn waxaan jeclahaa inuu ka khayraad fiican yahay dhulkanagu arrinka saddexaad aan dheernahay waxa weeye suugaanta soomaalida iyo diinta iyo awqaaftu waa meesha kasoo alkuntanta wey ilaahay baan kugu dhaafshay ma muqdisho iyo muqdisho keliya ayaa inaadar ismaamulka soomaalida iyo soomaaliya dhan baad isla sintay iyo qabiil keliya oo inaadar ismaamulka soomaali galbeed iyoyaad isla sintay naadar ilahay baan kugu dhaafshay eeg inaadeer macaan adigoo haybadaa leh oo haybadaas leh inaa horta isliidaa ma fiicna ha isliidin gabar waxaa tahay ilaahay ka dhaliyay boqortooyo dhulkaa ballaadhan leh ilaahay siiyey haybad ilaahay siiyey sharaf ilaahay diin siiyey ilaahay siiyey meeshii ugu wanaagsanayd ee dunida meeshii la ammaanay weeye ee geesiyaasha soomaaliyeed ka dhalin jireen marka horta ilaahay inuu taas ku baro laakiin inaadar anigu hal midaan wallaahi diidanahay oo wallaahi aan diidanahay ani waxaa idiin dirayaa madaxweynenimada markaas weliba xataa anigaa doorashada soo geli doona maalinku ismaamulka soomaaliyada etoobiya maalinku trump idin soo dhaweeyo oo boqolka ingiriiska boqoladda ingiriiska idin soo dhaweyso oo sacuudigu idin soo dhaweeyo oo abudabil idin soo dhaweeyo inaadar maalinkaasaa idiin qirsanahay inaadar muxuu ahay aad dowlatihiin laakiin inaadar hadda ismaamulaad nahaye ismaamulka cabdi maxamuud cumar intuu idin dilaayo oo idin baabinayo wax macnala iskuma baabinaysaane maa ka heshiisaano cabdi maxamuud cumar hadduu nin xun yahay iyo hadduu san yahayba waa awraaj waa gobol buu xukumaa ma ahan madaxweyne ma ahan ma ahan wasiir buuxu xataa etoobiya ma ahan war wasiirka etoobiya caa wasiir wasaare inta haduu yimaado baajidadka dhanaa loola xiraa cabdi maxamuud cumar oo xataa ilaaha ku dhaartay ina xataa arigaas xataa ma soo dhaweynayo arigaas xataa niyo albarku u teqla ma ogola marka inaad macnaha uu cabdi maxamuud cumar dadka dheer yahay maba garanaayo inaad isku qabsataan kursi macna lahayn oo darajo lahayn ogaadeen iyo absamow maba ogoliba in uu idin gumaadana ma ogoli cabdi maxamuud cumar cidna ma dhaafin reenaysaa kuwuu jeelka jeel ogaadeen u baxsaday waaye waa kuwuu dilay waaye waa kuwuu xiliyaha ka saaray waa kuwuu baabiyey hadduu xunya hadduu san yah iska celiya iska saara iska tuura laakiin madaxweyne maaha cabdi maxamed cumar wallaahan u ictiraafsaneen oo bilaahi sacuud haduu yimaadeen anigaas xataa anigaas eelburka kusoo dhaweyneen muxuu yahay ma waxba maaha naadir jigjiga ma waxraaqa runtan isu sheega ma ogolidiin
أنا مدحينا وحاق أنا محمد عبد الله فرماجو أو مركو صوت دقا هل كان إلا هان كنت أرتي بقرطاين صوت بحس أو محوهاي إلا بارك إيو جديد كان الله حيرا يماشو مراي عبد محمد مر عمره يما ده هل صوت دوي عربا حتى مرشي بيها لأدرو ورمت مالا تخش هذا رمت هتا دبيانا نادرا يالا وديك يدي جرتا والله انا لك واحد حرق لكن ده حرق والله انا ده اي حرق رحت الشيء عبد محمد مره من قبل بالسنه والله ما تاجر ما محمد ما تاجر والله انا السلام عليكم عليكم السلام والله هاي وهي راح يفصح هي هم ورتون قصاي من المعنى حتى انا ما قلنا عاور الدقاق كي قدام بيا تاغن يلا يا حلي وهم كله يا يوتا وين راح يفصل هم قرط لي ها ايه نورت هذا قران يا يلا يا حلي وانا غيري يوتا وهذا كشي ما قرط لي ما والله غير هرت هذه الشيء وحام قش ما اسم مدحينا قبلنا مدحينا ما اهل مدحينا ما قبتان مدحينا الصومالي حدان هاي عالم كلنا ان لو اعتراف سي الصومالي مديدتين إلى أسوار كل هذا المديدتين. إن أرتا إن أنا هذا أرنتا هذا عن كهل يا وحيد هاي إن أرنك الديان كتو ديان كسوماري كتير ما قرأت. هاي. إن واري أرتا ما هدي هاي تاي أرنك أشيل وقتان. هاي. مس هدي هاي تاي أرنك وقتان كوه اسم الدونكا. متبه أرتا بلا كوش يا جا. een jidwaaq iyo ogaadeen in Soomaaliya madidanta waa Soomaali weeyaan okay ina Soomaali hadaan nahay ina hal madaxweyne qabna adduunka manal og yahay sanal og adduunka loo og ina madaxweyne ma ina madaxweyne adduunka Soomaali hadaan nahay caalamka madaxweyne noo yaqaan ayaa waan een de Soomaali horta waanay waan kala qaybi waxaan ma kala qaybi adduunka ma kala qaybsana Soomaali hadaan nahay waxa madaxweynaha noo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo de Soomaali hadii laakiin se hadda aan awraaliya anagoo qoro murmin marka loo doodiyanka Soomaaliya Itoobiya marka loo daana Itoobiya la daan macnaha na doodiyanka digiya asdana anagoo Itoobiya waagu siyaad baro jiray waagu siyaad baro jiray maxalla dhiway Soomaalida Itoobiya maxalla loo dhiway dadkii aan ma kala qaybin siyaad baro ayaa kala qaybin saasa kala qaybin Djibouti saga jaray een kiin NFD saga gooyi een Itoobiya macnaa yaga tartan arrinkaas oo wax iyo ka dambeeyeen wayaan anuu madaxweynaha waxa uu qaanaa dadka waa maamul goboleed ama maamul goboleedka inaan ku heshiiyo Ciise hadii la dhaho Ciise hadii la dhaho farmaajo madaxweyne uma ahe Ciise waxa madaxweynuhu waa Ciise waa Djibouti waa gooyihin waa gooyihin dadka tolka dega halka dad go'an ma ahna inaad ina haddii maartay isku qabl isku qabsado jid waaqi ogaadeen iyo maartay oo Cabdi Maxamed Umar dadka uu saga dhigay madaxweyne aniga Cabdi Maxamed Umar caawintu Mareykanka tagay la soo dhaweey caaw suuduntii ma cabri yimaado sida maajo loo galay loo galo waa madaxweyne waan horta ina u diidama Cabdi Maxamed Umar waa madaxweyne aqoon madaxweyne madaxweyne ka horreeyay weeye waa madaxweyne weeyna war murmin Cabdi Maxamed Umar waa madaxweyne laakiin waxa jira dadka khilaaf yar ba jira Allah kariim الله كريم رب مركا او waxay walaalay adoo mahadsan horta een walaalay kulayde wan dareemi kara oo dad macnaha aad leedahay way dumayeen baad yaa aad leedahay yaa leedahay oo hadal laakiin cidduna ma jirto ninki is walaal waxa uu isku walaaya sax faante wan xabeebsan hado raaniga garan noqo ee ninki is walaal kulay dan buu leeyahay de ninki aan dan lahayn Soomaa ee lani oo umada wax dhib baa lagu hayaa intuu tago indhihiisa wax ku soo arko waxba la dhihi maayo indhihiis waxa ku soo arko isagoo marka qosliyo dhala hadeen isaga dan soo laaban ninkii kale Soomaa halkan kale aduun madaxweyne yahay muxuu dadkan anigu ba hadii gobolkiisu madaxweyne qoraayo ee Cabdi Umar ha aado meesha uu dhashay madaxweynaha ka noqdo hadii qof walba gobol waxa jira aniga nin iyo tuulo yar oo ceel xaar la yiraahdo ku dhashay oo bakaqteede taas aan aniga madaxweyne ku noqonayay barinto lahayd igu imaanay anigu ba meesha uu dhashay ha aado madaxweyne markaas habato halkii magaalada 99 magac madaxweynaha yeelato
لكن هذا الحرق
رسولك هو يقاني مركو من تنا ما أنتوا حسان عبد محمود عمر وما أقولني سياد بر أنت ما أنت لعبنا فيري سياد بر أنت ما أنت لعب عبد أنت ما أنت لعب أنت عبد ما أنت لعب بريمر خبنتو يو أمانيا فتوسي أما بريمر كحيل خلايا قالوا يو أمانيا فتوسي حقيقة تنسي صح لا صح مركا عبد محمود عمر وحياه بدن هو نهب وسميه بكرة صح ما فهمت عبد محمود عمر هم تعبان كهالله دول دكان كوالله احنا قيسنا لها هذا انا وقعي ويصير كور يا دي حلك سيها العين والله بالله طلعها يرتع دي دي اس اي كل دي قرحي قيبا قوسن لها او ان با كل حاجة كبير له دولو اذا سلوك له يعبور سلوك له قول بقوم بكلها تعد عمو مقعانتك وهي بسوية تاين وسوية عليي هم بخاص في ريسي كلية كبراني ودم بيريستج هم طافي عن أما نن أساقا إنه كوا مرتك كلية أو كوا هذا أمسي محق ما ين لا أدك ولا دم أول الشاعر عبد محمد عمد أو نك أمك صاير وهذين كوا رسول الله يتوصل هذا استح توصل وحرية وأنا الرئيس أقول حكم هذا أنا والرئيس أقول حنية كسيبة والرئيس أقول في بهدلة لا والرئيس ماي ماي ولا نعم عبد محمد عمر السياسي أو سياسة ده سفع أول حجرا ولكن قود ودك أشياء جرا قود إلهي كون إلهي بارك الجزاء السين دورة أخير كان وحوك بحد دورة جعل ويلير أو كوريا عبد محمد عمر توجن توجن دورة مركز دبور ركوا جيل كل هاي قصة تاريخ كل هاي وح قفتي وح قفتي وعلى أركا إن شاء الله مركز حيل خلنا يقع هذا عم تعلقوا تمادنا بضل بدن عن عرقنا بل إن شاء الله عبد محمد عمر أنت وحك الشيء سمعته كل واعرنا لكن بريك مال بل إن شاء الله طب طبعاً إلهي يو إلهي نوسي علي إلهي يولي أنا خدوس إن شاء الله وإنه حقا يرسي وإنه حقا يرسي نادر أم بعد وحسي وامسلها تما يتجام يموذا دخسينك يموذا دخسينك والمان إن هذا الوحبي يسوني لكن الكلمة حلوة صدقة وراني يدون نحسوا إستاذ وروالا ليلا هدا إذن ظلم الله يظلمه ورهدا إذا حماي الله يحماي ورهدا اللي بدين قص إلى جزاء سين ورياني آمنة ما نموض مفتي ده مفجارك سو استعب إلا وركبوا دارياء ما إن هذا أنت سمريا في رسالة هذه مدة في قنعيه وانا أضيع أضيع شو كتم بيا أضيع شو كتم بيا هم تطلع قصة أضيع هداوي ما دام قرطة قرطة لشو أضيع أو قرطة أجرة أضيع شو سنتي وقابلة سيتعي وهذا القدر وقعتها والله أنا يرى لسنا يا ويأمسايا ما يتلم ما يا أو يا شمرين يقول واحد قلنا واحد مش شيء مسألة واحد شيء كان حتى واحد شيء واحد شيء الله فيني ما كان واحد يعد وما سنتعي وأنا هب وأنا هركب سنة يعد بنو حبيب سنة إن شاء الله الله ما سنتنا إيه هاي نادر هاي السلام عليكم السلام عليكم أوه ذك ده هاي السوق أبو ما نقصود البناين يا هذا حبيبي كن ورير والله ازدل هدارته هذه كده حب هذا شيء وادي دين أقدك سواق بدها هذا مش من يقو قرناني سعود سعود البراك سواق بناء سعود سواق بو السلام عليكم عليك السلام نادر أنا هذا متعد بنكو سلامي يا كودي. سلام الله هنا هذا. نيمبا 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 هلاي نيمبا ما متق أنا ما هاي وحيري هشو هشو ما نكيجي قديم الجمبار بيدقلي متق أنا ما هذا. هشو ما نكيجي دهوري ما نيجي تلون عبس هشو ما نكيجي دم صار بلغدي. and
waxaan waxaan ka wada harta harta qofku waxa fiican waxa uu ka hadlayo maartay oo topic uu ka hadlayo ama maartay oo marka oo dad gelinayo ama qorsho noocaas uu ka wado waxa fiican horta inuu xog badan ka hayo oo maartay uu wax badan ka ogyahay una ka yahay mataqaanaa qab dhexdhexaad ayaa fiican ama uu day mataqaanaa mowqifkiisa uu caddeeyo ma fahanta sifiican waxaan saas u leeyahay xalayna waa kuu sheegay horta horta gabadh baa tahay gabdhuhu waxaa fiican inay mar walba maadaama qof dumar aad tahay inaad dhowrsato oo maaragtay hadallada xanafta leh ee maaragtay adiga hadhowtoole kugu soo noqonaya inaad iska ilaalisaa wanaagsan mar haddaad qof dumara tahay markasta ma garatay dumar dumarka hadduusan laqu ku hadlaynin oo xaaraan iyo waxa dambi ka hadlayn yaa diid inay hadlaan may hadal ma diiday aniga absolutely hadalka ma hadlayo waxaan ku yidhi hadallada xanafta ee hadhowtoole mataqaana kugu soo noqonaya ka gudubtaas waxaan ka wadaa haddaan toobigii ugu soo noqdo waxaan jeclahay horta runtii inaan maaragtay inaan anoon cidna u jawaabaynin laakiin aan si guud ahaan arrintan uga hadlo horta waxaa weeye doodii hadda waxaad ka dhigtay deegaanka soomaaliya ethoobiya mataqaanaa iyo farmaaji iyo puntland iyo somalilan horta soomaali ilaahay baa walaalo naga dhigay dhiigiyo dhaacaan baa naga dhexe duudale oo la yaqaano oo caalamka aqoonsan yahay oo la yaqaano dowlad deegaanka soomaaliya ethoobiyana waxaa weeye deegaanka ethoobiya ka jira mid ka mid a ayuu yahay ma fahanta haddaad dood ka qabto ood leedahay ka mid ma ahee soomaaliya inuu ka mid noqdaa fiicnaan lahayd ama inuu go-aaba fiicnaan lahayd ama wax lamid oo dood noocaas haddaad qabto keligaa maaha dad baa kaaga horreeyay dad baaba dhowr iyo labaatan sare u dagaalamayay ma fahantay oo lahaa qadiyad wax la yidhahdo ogaadeen yaan xoraynaynaa oo markii horreysay dhagahayagu ay maqlaan maaha ma fahantay waana qof iyo markaa iyo maskaxdiisa iyo xogta uu isagu haya ama wixii markaa isaga damiirkiisu siiya laakiin anigu shaqsiyan soomaaliya waa waddan ama ha kala goodo somalilan iyo puntland ha u kala goodo ama ha iswadato waa waddan daris aan walaalanahay waddadaan isku dhiignahay annaga laakiin deegaankaygu waa deegaan dowladda federaalka ethoobiya ka tirsan la yaqaano shuruuc leh dastuur u gooniya leh calan u gooniya leh ciidan amniya u gooniya leh xeer hoosaad iyo dastuur u gooniya leh wax walba oo mataqaanaa oo lagu dabaqay dastuurka guud ee ethoobiyana wuu leeyahay marka walaal iyadoon xaqiiqda laga fogaanaynin waxaa fiican qofku soomaaliya waxa kharibe ee maanta meeshaas dhigay waxaa waaye wax aysan lahayn bay raadinaysaa marka waxaad la lahayn haddaad raadisana waxaad haysato ayaad dhumisaa ood weydaa waxaan ku soo qaadanayaa ninba wuxuu yidhi timirtii horaaba dab loo laayahay soomaaliya annaga wanaaggeedaan jecelahay walaaltinimadoodaan jecelahay sharaftoodii iyo karaamadoodii cizigoodaan jecelahay wiilasha aniga ee la dhashay ilmaadeerada ee gobollada dowlad deegaan ka soo jeeda baa soomaaliya gudaheeda jooga oo la dagaalamaya cadowga ummadda soomaaliyeed oo ka dhicinaya oo mataqaanaa u hiilinaya marka walaal anagu soomaali kama xumin laakiin qadiyadda dowlad deegaanka soomaaliya ethoobiyana dadka degan bay u taallaa soomaali oo dhan uma taallo oo mataqaanaa arrin soomaali oo dhan lasoo dhex dhigaya u taallo horta maaha haddaan u soo noqdo arrintii jigjigay dadkii igu horreeya hadadlayay horta waxaan leeyahay intiina deegaanka u dhalatay ee muwaadiniinta ah mucaarad waad noqon kartiin wax waa taban kartiin weli rajaan idinka qabnaa weli rajaan idinka qabnaa deegaankiina usoo noqda duruufta qurbuhu way adag tahay nolosha qurbuhu way adag tahay qofkay nolosha qurbuhu ku adkaatayo fadlan jahliyadda u tag isdiiwaangeli safaaraddaa lagu geynayaa xitaa mataqaanaa uma baahnin sharci waddankii baa lagugu celin dibudejin baa lagugu samayn mataqaanaa waa lagu gacan qaban waa lagu caawin deegaankaagu way soo dhowow mataqaanaa waxba wax kale oo maaragtay khaldan ha raadinin oo ha u ordin arrinta jigjigana waxaan leeyahay xalayna waa la yidhi jigjiga horta magaalo habeen la raro waa ka weyn tahay jigjigana cidda degan muran kama taagna waa magaalo madaxda dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waxay magaalo madax u tahay 11 gobol 93 degmo iyo 6 maamul magaalo ayay magaalo madax u tahay
waxay xarun u tahay madaxtooyada listen waxay aan dhameeyo ubaxay waxay xarun u tahay golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxay xarun u tahay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya waxay xarun u tahay golaha kaabareega ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya intaa marka laga soo gudbo jigjiga deegaan ahaan dad baa deganaa ilaahay ku abuuray qabaa'ilo Soomaalida kala duwan ay ma jecliin aan isticmaalaan haddaan hadda dhaho hebel baa dega mid kale aan ka tegaya oo dudaya ma rabo laakiin dadka jigjiga degan dad walaalahaya oo Soomaali ah ma saarna jigjiga waxaa iskala jid waa qabsame bartire iyo iskuul iyo barre ogaadeen way imaadeen xataa waliba intii waayadii dambeyshada tobankaasaray ma lahayn ubaxay aan hadalka iska sugno dhulka ilaahay inuu ogolo ilaahay baa siiyey ilaahay baa ku dhaartay inay inaad u ogolo dhulka masaakiinta waa la dulmay oo madaxtinimada la siiyey madaxweynuhu ku shaqeeyay ay tirada la siiyey bil fadlan horta hadalkayga aan dhameystay isug adoo ixtiraam muujinaya aan hadalkayga dhameysto ma fahantay horta waxa waaye jigjiga waa magaalo madaxdu dastuurka Itoobiya waxay leedahay xuquuq u gooni ah oo inay magaalooyinka kala lahayn ayay ku leedahay dastuurka waxay leedahay xuquuq u gooni ah oo cadeeyay dastuurka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayay leedahay oo aysan lahayn magaalooyinka kale okay intaa marka laga yimaado intaa marka laga soo tago ubaxay dad baa hadda iga horreeya hadlay wiil baa wuxuu lahaa dad baa coday odayaal baa coday okay odayaashu markay cabanayeen ay dowladda federaalka u tageen ay cabanayeen haddayba jirto ay dhacday su-aasha taagan waxay tahay ee in la cadeeyo u baahan maxay ka codeen cabashadoodu maxay ku salaysnayd iyo aabihii waxay dariskooda ama wiilkuu adeerkii u cawdaa markay aabihii heshiin waayaan oo ay wax isku afgaran waayaan ayuu dariska u cawdaa ama uu adeerkii dadka tolka u cawdaa ma jirtaa waqti xukuumadda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya beel ama cid intay wax ka tabatay u tagtay oo cabashadoodii laga qancin ku seexdaanay ku soo toosaan laakiin wixii aan aragnaa qiimeynayna intaa marka laga tago walaal ubaxay anigu waxaan ku leeyahay xalayna waa kuu sheegay ogaadeen iyo jid waaqi waxaanad ka sheekaynayso gabadha adigu waxaad iska taarmalaynayaa dee reconfredaho waxyaabihii dhulka ka jirjira oo maleysa halkan dhulka jiro deegaankan waxaas kama dhici karo dad inuu isqabsado dhul isku lahayo afarta karo sano ka hor baan ma jirto meel laysku qabsado oo laysku haysta oo laysku dilaa jigjiga qofkii ilaahay ku abuuray wuu degan yahay beertiisa iyo gurigiisa loogu yimidna qof walaalkiya lacag kaga doorsaana wuu gataa kii kiraystaana wuu kiraystaa magaalooyinka uun la degan yahay unbay ka mid tahay ma fahantay marka arrinta u baahan in la cadeeyana waxay tahay walaal cabdi maxamuud cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya adiga u baxana aqoonsi kaagama baahna anigana igama baahna nin Minneapolis jooga qaxooti aana aqoonsi ugama baahna soomaali oo dhan aqoonsi ugama baahna cabdi maxamuud cumar he is the president of the ethiopian somali region underscore qofna aqoonsi ugama baahna taas uma baahna in cid loo sheego oo loo cadeeyo dastuurka itoobiya xuquuqdiisu ku caddahay dastuurka itoobiya waxa uu qaala madaxweynaha itoobiya sida loo soo dhaweynaa markii loo soo dhaweeyo ama markii xataa hal xabba milishiyo protocolku wax kala duwan bay leeyihiin listen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya isku level maaha dabcan of course why not because protocol kala duwan bay leeyihiin he is the regional president he is the country the president of the country so they have two different levels ma fahant waxa weeye aniga hadda state kan deganahay wuxuu leeyahay governor wuxuu leeyahay madaxweyne wuxuu leeyahay qof u taliya waxaana jira madaxweynaha listen
reewaamoodka waxay yidhaahdaan qofku markuu maaragtay arkaan inuu tallaabay meesha waxay yidhahdaan soo reebo. Haddana waxaan ku leeyahay soo reebo. Cabdi Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa dumaashiga laba gabdhoodoo kula dhalato ilmaadeerada ama xaaskiisa inaad ixtiraam u muujisaan. Artufiri, haddaad u baxay adigu wax tabanayso amaad ogtahay qof wax tabanaya, annagaa ku tusayna meeshii loo mari lahaa, annagaa kuu sheegayna jidka uu xaqiisa ku raatan lahaa. Hadduu qof wax tabanaya jiro, walaalay adiga waa la hadlaa markaas kuley bahdi ka saara dadkii. Wallaahi waxaan arkay kuwintaa wacdhaa allaala waa la isdhegaysaaye, waxba ha weydiinin, waxba ha dhigin. Dadka bahda ka saar Cabdiraxmaan Cumar, wiilashii ogaadanka aawe oo alabtii wiilashii timaha dhaqoorta dheeraa timaha jidka ku gasha aawe. Olaf waxay ahaayeen cadowga shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, soddon sanay dagaal iyo dhib ku soo wadeen. Haddaad wax ka hadli ubaxay gabar reysaaqa tahay oo deegaanka u dhalatay, waxaad ka hadashaa xasuuqii ka dhacay guragado ay olaf geysatay. Ka hadal 2007-2008, ka hadal xasuuqii bukudhawo ka dhacay, ka hadal kii ka dhacay maxaa la yidhahdaa dhagax madow, ka hadal kii ka dhacay higlaley, ka hadal kii ka dhacay sandhoore, ka hadal kii reerkiina jifadiina lagu baabiyey, ka hadal kii ka dhacay lebiga mataqaana jifada lagu laayay, ka hadal xasuuqii. Maalin walba ayaa lagu soo dhex wareysan jigjiga. Dagaal madax xuquuq gooriya bayna leedahay. Marka ubaxay walaal adiga mowqifkaagana cadde oo waxaad ka hadlaysay toobigaad ka hadlaysa wax cad oo loo geeha ahaado. Inaadan ku sheego Cabdi Maxamuud Cumar, inta uu inaadeer olaf intay geysatay intuu asaga geystaa ka badan, inta xiniyaha uu ka siibay, inta jeel ogaadan u furay intaasaa ka dhibdhi badan. Xaq daradan maanta jeel ogaadeen. Haddaad rabta ninkii furay ee dhisay nin olaf asal ahaan ka soo jeeda oo raggii olaf u tirin jiray buu ahaa. Cabdi Maxamuud Cumar ma dhisin jeel ogaadeen, wuu dhisnaa shalayna wuu dhisnaa, maantana wuu dhisan yahay. Jeel ogaadeenna waxaa bixiyey dad cuqdadaysan. Wax jeel ogaadeen la yidhahda ma jiro. Waxaa la yidhahdaa jeelka dhexe ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Of course waddan waliba jeel wuu leeyahay. Jeelkana waxaa loogu talagalay qof walba oo shuruucda dalku leeyahay u hoggaansami waaya, ama qori ha qaato ama waxa xado. Qof kalena lagama tasharayo, ma fahad? Qofka abarkiisa didu wixiraamiya mid baan ku sheegay ubaxay. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa weeye ma aha qof meel walba jooga ma aho fara badan. Cabdi Maxamuud Cumar waa shaqsi xukuumadda unbu u taliyaa guud ahaan ma ogiye. Ma aha khalad walba oo dhacay inuu isagu ama uu amarkiisa bixiyey, ama wanaag walba oo dhacay isaga amarkiisa bixiyey. Haddaad og tahay tuuladaad u dhalatay khalad ka dhacay ood og tahay qofkii sameeyey, why would you aad Cabdi Maxamuud Cumar dusha uga saaray oo qof aan lahayn aad dusha uga saaray? Maad dhahdid hebel oon aqaano oo degmadaa u dhashay, yaa heblo oon aqaano oo degmadaa u dhalatay dhibaatadaa u geystay? Andan xal baa la helay oo la raadinaya. Laakiin haddaad dhahdo wax walba inaadar may dadka isugu tilmaamaya, ma odayaal loo xilsaaro dadka la gumaadayo. Anagu kuma shaqayno odayaal, anagu kuma shaqayno mataqaanaa ninka gurigiisa sida xamar ka jirta, ninka gurigiisa qaraxa kasoo abaabulaya berri marka lasoo qabto odayaal intay soo uriyaan anagu ma sii dayno. Anagu waxaan leenahay xeer kala dambayn shuruuc ayuu deegaanka igu leeyahay. Qofkii isagu ka cabanaya shuruucda iyo mataqaanaa ku qancin wadooyin loo maruu leeyahay uu xalkiisa ku raadsan karo. Mid kalean rabaa inaan sheego laga dhawaajiyey oo uu hadda nin iga horreeya ka hadlay, anugu ma rabo inaan magacyo sheegsheego. Qofku wuxuusan ogeyn uusan aqoon u lahayn, waxaa fiican inuu yidhahdo aqoon ma lihi.
deegaanka xisbi baa ka tariya, of course, wadan walba iyo deegaan walba xisbi baa ka tariya. Xisbiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia. Haddaad rabto inaad xisbiga challenge garayso oo la tartanto, ood muwaadin xalaal oo deegaanka u dhalatay tahay, xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia uma daba fadhiisanaysid inaad doorasho u tartanto. Gari tartan deegaankaagii, tag. Haddii aad siyaasad haysood wax inaad isbeddel keento aad rabto, tag inaadeed oon erafu la heshiin waaye, oon erafu oo duur ku jiro waxay rabaan u yeeli waaye, maanu ila heshiin. Cabdi Maxamed Cumar waad keligii taliye inaadubaxay waan ku waalinaya inaadarkaana waa rahay, aad baan ku waalinaya, ma fahantay? Mar walba horta soo reeba isagaad la jirtaa hoy mataad baan ula jiraa aad laabtaaban u garaacee, laakiin adigana weli rajaan kaa qabaao, adigana weli rajaan kaa qaba oo ma rabo inta lagu soo dhex maro ood noqoto dunduwadii abuurku soo dhex marayay kadib la deedna hadhow tolo inaad dhahdo sidan uma malaynayn ma rabo, because waxaan rabaa adigoo hadda ani waddankii inaad tagaan rabaa, dhageyso waddankii waan tegi. Haddii Cabdi Maxamed Cumar uu qaldan yahay iyo haddii shacabka ogaadeen iyo abjadwaaq iyo absamo dhan ay qaldan yihiin, waxaan rabaa inaan waddankii tago. Waxaa jira runta inaan soo arka, laakiin haddaan tago wuu xiri anigana. Okay, fiiri, horta xalayna waan kuu sheegay anagu mataqaanaa waan dulqaad, intaan waan ka dulqaad badanna hadalaa tiri kugu xirmayno, laakiin waxaana kuu sheegayaa inaad horta walaalay baaritaan samayso, aad wax ogaato, wax walba aad raadiso. Mid baan rabaa, arrin baan hadda ka hadlayay, arrintaa ka hadlayay waxay ahayd xisbiga deegaan ka tariya qofkii fikir ka duwan haya ee raba deegaanka inuu xukunkiisa ka qayb qaatow, anigu berri haddaan damco inaan fikir xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia ka duwan aan keeno. Wadada loo mara waan aqaanaa. Qofku waxaa fiican deegaanka u dhashay, waddanka u dhashay, inuu shuruucdiisa yaqaano uu kala garanayo. Ninba hadda wuxuu lahaa deegaanka waxaa lagu xukumaa xildhibaano iyo mataqaanaa xildhibaan degmo ka soo baxa. Of course, degmo walba xildhibaanaa ka soo baxa. Let me finish. Ka soo baxaya gobol walba iyo magaalo walba. Laakiin qofku inuu xil qabto marka loo eego shuruucda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida, qofku inuu xil qabto qasab ma aha inuu xildhibaan yahay, ma fahanti? Sharciga u yaalla xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia iyo ka dowladda federaalka iyo ka aan ururadan bahwadaagta laanahay midna ma aha qasab inuu qofku noqdo xildhibaan. Cabdi Maxamuud Cumar markuu ka mid noqday guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia iyo golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga labada, midna ma uusan xildhibaan ahayn. Wuxuu ku noqday uu guddiga fulinta ee golaha dhexeba kusoo garay kartidiisa iyo aqoonsaday u aqoonsadeen xubnihii marka guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga kala midka ahaa. Haddana degmada qabar beex iyo degmada dhagax buur, dadkii u dhashay ee lahaa asal ahaan ka soo jeeday waa xildhibaana ka ahoo ka soo baxa, waa la yaqaanaa, wax qarsoona ma aha. Qof lagu dhaadhiciyo la yidhaahdo qofkaasoo degmada xildhibaan ka soo noqona horta ma jirto. Laakiin waxa la dhaadhiciya laga gubanaya kuu sheegay waxaa weeye, waxaa la dhaadhiciyay laga gubanaya. Waxaa jira deegaan ka jira nidaam la yidhaahdo dibu curasho oo maamulkii degmooyinka iyo gobollada ayaa waxaa laga dhigay inuu dadka u dhexeeyo, oo tusaale ahaan beesha gabooye oo deegaanka degta, laakiin aan lahayn hal degmo oo ay yidhaahdaan degmadan aan annaga leenahay aysan deegaanka gudihiisa ka jirin, waxaa qasab noqotay inay xukun ka qayb qaataan oo mataqaanaa ay maamulkii deegaanka qayb ka noqdaan. Waxaa jira qabaa'il fara badan oo noocaasa. Qabaa'ilkii nooca ahaa iyo dadkii aqoonyahankaasi position loo siiyay, waxaa la sameeyey bulshaduna isu dhex gasho, waxaa la sameeyey nidaam dib u curasho la yidhaahdo, oo ah aniga oo u dhashay degmada awaara u dhashay ee waxaa laygu dhaadhicinayaa oon ka noqonayaa guddoomiye degmo degmada Hargeele. Degmada Hargeele ninkii u dhashayna waxaa la keenayaa degmada Qoorbeex. Taas micnaheedu ma aha fiiri, dadkaa la isdhex gelinayaa, laakiin shaqo kuma laha. Xildhibaanadu waa wada goone, xildhibaanadu hay-adda fulinta ee dowladda iyo xildhibaanadu way kala duwan yihiin. Hay-adaha dawligii maxaad Cabdi Cumar saaxiib weyn la tahay, ilaahay baa ku dhaartay intadhan aad intu kaaga shubay maskaxdiisu kugu shubay uu kugu shubay dhuuxa.
hay'adda garsoorka iyo hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta waa saddex hay'ado kala duwan, saddex hay'ado isku shaqo maaha. Marka qofkii hunguri ka haya hay'adda fulinta ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, laba wadaa ku furan, hadda may dhegaysa, laba wadaa ku furan, uba xitaa aho, laba wadaa ku furan qofkii hunguri siyaasadeed hayo. Waxaa ku furan kow, inaad qaadato aragtida iyo siyaasadda xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya kana mid noqoto oo asaas position ku raadsato, iyo inaad challenge xisbiga ku samayso si nabadgelyeynta waddankii tagto ur siyaasadeed samaysato, aad la tartanto. Okay, taas waa dadka siyaasadda hanku ka qabo. Dadka deegaankii raba inay ku noqdaan ay nolosha qurbaha ku adkaateena, waxaan leenahay walaalayaal, idinkoon caytamin oon aflagaado geysanin oon dhibaato geysanin oon dadkiina been ka sheegin, waxaad martiin wadooyin saxa deegaankiinii taga, waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydin mataqaana marti qaadayaa, dib u dejin baa laydin samaynayaa, waa laydin gacan qabanayaa, waa laydin gacan kuwii shalay dagaalamay ee xasuuqa geystay, ee ubada ahaa ee lafta sheeganayay ogaadeen baabi'iyey, baa maanta deegaanka meel walba ganacsi ku haysta, meel walba ka shaqeeya. Ubahadhiin oon eraf waa dad jira, waana dad jiri doona, waana akhiirkana iyaga idinka gacansarayn doona, sa adiga iyo cabdicumar waa shaqeene. Oon eraf hadda anaa luuqadda ingiriiska intaa barta adi kusoo aan rabaa inaan waxaan rabaa abukaato adigana ubaxi laba mid soo noqo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa wuxuu tagay meelaha Soomaaliya koonfurta, marka qabaailka Soomaaliyeed ka mid yuu martiyey, marka way is afgarawayeen. Markaasi wuxuu ku yidhi subixii af gaal iyo af muslimnimadu idinkoo ku hadlay arrin ku imaada ubaxay, ama adigoo muwaadin deegaanka Soomaaliya Itoobiya u dhashay oo xogtiisana hayo, xogtiisa raadiyey, oo ka hadlay oo war waxaasna uu noo saxmay, waxaana uu naga qalday oo qabiil ka hadlaynin, soo noqo. Ama waxaad na dhahdaa intaad gacantaada na tuso, ubax waan ahay, waxaan raadinayaa wax la yidhaahdo riyadii Soomaaliyeed ee dhumatay ee ahayd wax la yidhaahdo Soomaali weyn, wax la yidhaahdo ogaadeen baa la xorayn, takartii maroodiga liqday ee dhowdaan waa horay yidhi soo tuf, waxaas ma soconayso. Markaa labadaa wajmiduna aan kugu nimaadno, haddii labadaa midna aad diido oo maaragtay labadaa midna ay waxa mataqaanaa labadaa wax u dhexeeya, horta ma jirayo walaal. Aniga idinma idaayo inaadan ani idinma adi idaayo inta wiilasha Soomaa ogaadeen ee qoorta dheer ee odd elef ee la gumaadaayo ay hawlka ku jiraan, ani dowladdan dowlad gobol sheega ah ma aaminsani, mana raba Cabdi Maxamuud Cumar inuu intu maalinba qofku doono uu la baxo, oo aad leedihiin weliba leedahay annaga qofkii nagu soo amar celiya waa la cunaynaa. Maraykanka caawa joogtid waxaad doontaa intaa ku hadasho oo Trump caydo oo waxaad doonta ku hadasho cid dimuqraadini baa ka jirta, asaga muxuu dadku u abuus garaynayaa? Waayo uu dadku abuus garaynaa ninkii tiisa diida maxiraaya. Okay, su'aal fiican waa inaa ka su'aashaad anaa kaaga jawaabaya. Jawaabta su'aashaad waxay tahay waxaa jira wax la yidhaahdo xoriyatul qowl. Xoriyatul qowlka micnaheedu ma aha qofku inuu jebiyo shuruucda waddanka u yaalla. Waddan waliba shuruuc u gooni ah, Maraykanka iyo Sacuudiga isku shaqo ma aha. Dhageyso samatan yarka wata jigjiga maan bal fiiri, asaga u xaraaqsan ayuu haddana wuxuu diidan yahay libintiisa. Markaan yidhi niyo aniga ninkaasi madaxweyne ahan ma ictiraafsani, wuxuu yidhi haddaba anigu madaxweynahayga yahay bal suu qalbi fiican yahay kuu sheegaa. Horta listen, aniga shaqsiyan aan magac dhabo meeshaan uma soo fariisanin. Samatar hadduu yahay muwaadin deegaanka u dhashay oo uu ka cabanayo xukuumaddiisa waddooyinka loo maro, wuu yaqaanaa isagii cid inta la midka aba. Ma rabo inaan aniga magacay sheegsheego, muhiimaddeeda laakiin waxay tahay Cabdi Maxamed Cumar kursigiisa horta ma yaallo degmada lixaad ee Minneapolis, ma yaallo, mana yaallo xaafad mataqaanaa sharqiye iyo wax la mid ah oo Sacuudiga ku taala, ma yaallo Muqdishona, ma yaallo. Cabdi Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Taas inaad fahanto horta barka hore la rabaa oo ogaato, dad baa soo doortay madaxweyne u yahay oo xukumaa, laakiin weli waxaa
deegaanka walaal shuruuc buu leeyahay. shuruucda deegaanka qofkan ku qanacsanayno intaad dhexda xidhato oo dhexda xidhato rag baa kaa horreeye oo tagta deegaanka halkaasaa iskugu imanaynaa isku aragno ood magac urur la soo baxdoo dhahdo fikirkaasaa wataa fikir soomaali weyn baa wataa ama wax la yidhahdo ogaadeen baan xoreynayaa ogaadeenayaan xoreynayaa haddaad sheekadaa waddo sheeke noocaas ay u haystay taas alredi waan ku soo kala adkaanay way soo dhammaatay haddaad dib inaa u bilowdaan rabtaana qofkii rabow waxaa inoo ballana maxaa la yidhaahdaa iyo caali iyo dismo halkaasaa inoo ballana iyo isku dhoolay waa ma taqaanaa bartaasaa iskugu imanaa facebook ma aha laakiin qofkii muwaadina ee cabanayo qofkii muwaadina ee cabanayo weli rajaan kaa qabnaaye bilfadlan adoon caytimin oon aflagaa doonin oo dhibaato geysanin oo madaxdaada ixtiraamaya qabatiga waxaa la isku raacay inaad cabdi maxamed cumar qowlkiisi aad ku hadlaysid inaadero noo soo noqo waad naga lunsan tahay noo soo noqo cabdi maxamed cumarna waa ku daayay sanadkan waa baxaya cabdi maxamed cumar goor u baxaba ninkii weligii jabhada u dagaalamaya soo socda maxamed cumar cismaan hadduu sanna ka taxaysaan waxaan ku sheegayaa maxamed cumar cismaan horta anaa kaa xiga aniga maxaa cismaan adeerkee waaye ma fahanti aniga qof ilaahay abuuray anigu igu xigaa ma fahanti dhibaatadu aniga ii geystayna dhibaatadu aniga ii geystay oo faamilkayga u geystay jifadu isagu ka dhashay u geystayna aadheh labada boqol ee sare ee soo socota aadheh qof bila aadan oo kale iima geysan karo ma fahanti lisen horta fiiri inaa ka hadlaba horta ma rabi babrabasyada horta fiiri lisen may aniga qabiilkaan ahay anuu ii yaalla qabiil aniga inaan magac inspection qabiilka laakiin ciddaan ahay waa la qaadna maxaa cismaano waa la qaadna ciddi yahay laakiin ma rabi inaa ka hadla hadda aniga ninkaasi maxaa cismaaniyo horta maxamed cumar cismaan iyo intii ka horreysay iyo intii riyadii soomaali weyn rabtay soomaali weyn ciddii rabtay waxaan leenahay intaad muqdisho nabadgelyo ka dhigtaan weliba waan idinku taageeranaa garab baan idinku siinaynaaye wada hadal la sameeya walaalahayga somalilan okay intaas waxaan leenahay dadka soomaaliyeed ee ku daawanaya kuwa weli niyadda kaga sii jirto ogaadeen yaa la xorayn iyo soomaali galbeed wax la yidhaahdaa la wadaana waa soo afjaray bejkaas hadduu maxamed cumar cismaan ahaay hadduu ku ka horreeyey hadduu ku ka dambeeyahaaba way soo dhammaatay oonlaf intii caqliga lahaydna way xarootay intii kalena waa la soo afjaray deegaanka waxaa joogaa konton kun oo wiil oo u dhashay deegaanka oo liyu bolis la yidhaahdo oo deegaanka u dhashay oo u taagan oo kitaab qur-aana u maray inay sharaftiisa iyo xuduuddiisa iyo karaamadiisa ay difaacaan ayaa u jooga oo diyaar u ah laakiin weli waxaa leenahay qofkii muwaadina ee inuun cabasho qabow weli jid baa kuu furan soo xaro nabadgelyadaada qaado dadkaaga dhinac ka raac ubaxayna subaxii laba afaan kugu nimaado walaalay haddaad gabar reer soomaaliya tahay oo aad sheekadan ku wareersantood fahmi laadahayna iskaga dhex baxo faraha ka qaad haddii kale ood mucaarad nagu talood leedahay war kuwii la dagaalamayay baan ahayna dee kuwa horaan ugu adkaanay oo anagu dumarkooda hadda facebook inaan kala hadalo la micno badan nooma samaynayse walaalay taalli ahow ma ani mucaarad baan idinku ahay jidwaaq intaad kasoo garbaxaysaan intaad wiilasha intaad jeel ogaadeen xiraysaan wallaahi ilaa jeel ogaadeen xirtaan inaanan idinka daynin facebook waaidinsoo weerari weliba caalamkao dhan aa idinku kicinaya jeel ogaadeen xir cabdi maxamed cumar waa la dhibsaday ninaa wuxuu yihi anishaubay waa sharaystay maxamed cabdi maxamed cumar dadkii waa sharaystay waa macaan ha baxo hala bedelo
listen محمد عبد محمود عمر أفرتن قف في فيسبوك ده وراي صورته مدحوينه وما حد تدو مليون قف مدحوينه وياه دجاج كيتشو شنب قلقف عبد محمود عمر سجى هذا القصة هذا شنايس مدحوينه وارنا والله انا لا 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 فيري فيري والعلي حداد حداد عد حقوق الدول يسؤال ربتين أدبر ما شو عصر تكالش يعني أض أضرب كاتاي وده كان شوكتو وده كان شوكتو هذا كحد قاري مو ذي كرتيد الله إني بلس عدينا ببي حكرتيد محل يا شروع ما كتشت وهذا هو قاسد هذا هو قاسد هذا هو قاسد هذا هو قاسد هذا هو قاسد وراي ما قبتسنا عدنا القيمه يا درسي حد مو قاسه حد مو قاسه سروعنا سروعنا ودن كداد انت وقف دمبي قليا انت وقف دمبي قليا شرو او تاغي هي دوني دون اي نوش هاي سعوتو وفرنان شال مالو دونا ما كفر شال كلام على لوو تلا قلي قف كي دمبي قلا ان ان لوو برا ان ان دي بلوغ صبرو ما بان انت ودد دلي او عرو او رير ويلو سو كع كلاينا رير كودا حال مريد يا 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 خولها اسكو درا دو بهاي ما بهاي انا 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 شكاس وهر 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 كسب اللي وبحال لكن شبق القفص عرب عرب جيجي انت شبق القفص بحنا من الحين بعد بهله عارين لو هدوا بقصوا عداية عدوا بهله عرب عرب انا هاي غيره ميا دعوتي ميا دعوتي جيجي ما دعوتي فيديو يلا ما دعوتي محل هنا ذا ان ان اي اس تي في او ما تقرا هذا في سدد ما دعوتي يوتيوب يلا او دتك عرفتي ما دت كل هذا شيء دقيقة كتشوفه وريستي انت ما تقرا ان قبل اما ويل qorba iska jooga 20 sano wadankiisii ka soo maqnaa oo ma taqaan aan dibuur ma taqaan kuwa bareekii ayaa markii kale ku yimaadna qorba joog buu iyo dul buusin kuwa gudaha ku jirana hal mu dhulka siyo mu dhaho dhista mu lacag deyn siyo of course midkii ma hadduu dhageyso hadduu midkii ma balan boqol kun bir maxay tahay hadduu mid walba shaqo u yaalo ilaalo boqol kun qaado shaqeyso bishii inta iska soo xiri kan saayel ka kala ku yirb joog oo ilaado kuwan dadkana wax tarno wax baahan laha mare inaad waddanka waa lagu baahan yahay waddanka waa lagu dhibaa kasiye okay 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 hadda hadda ma dinaadan oo soo dirsado ma socanaysa mucmar hadda hadda u baahay baahi laga hadlay deegaankii baahi haday ka hadlay of course deegaanka baahi way ka jirtaa raxmada ilaahay dadka ma wada gaadho laakiin xukuumadu way dadaalaysaa dadaalkana waa la sii wadaya waxaan leeyahay aniga dadkii mucaaradka ay cabanayo wali rajaynaa in ka qabna walaalayaal deegaankiisii deegaankiina u soo noqdo ma taqaana xukuumadiina dheer ka raaca tabashadiina wadooyin sax ah u mara war dadka walaalahan ay rasoola Soomaaliya oo danihiina qabsada qaada noogu masuulina sababtii ma badde ilaahay baan ku dhaariyay haduu Cabdi Maxamed Cabdi buu heli kara bishii inuu konton qoys inuu shaqo u sameeyo konton qoys oo aduu ilaahay bisisku waa barakeeyay oo xataa wuxuu heli karaa inuu fiisoo ka dadka intuu dawladda ay sii jirtaa hada fiiri adafiri ilad horta xub xub badan ma haysid sida iga ka muuqata in yar dhageysto sababtan kuule xub badan ma haysid waxa weey horta onlef Cabdi Maxamuud Cumar way ka horeeyso 90 iyo ma taqaana labadiiba dagaalka bilowday deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar way ka horeeyay laakiin Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ku guuleystay inuu soo afjaro xukuumadiisu iyo ma taqaana dhalinyarada deegaanka u kacday mid aan leedahay ma dadka shaqo abuur loo sameeyo degmada Jigjiga bil walba waxaa lagu qabtaa iska dhaaf shaqo abuurka kale caadiga joogta la sameeyo bil walba waxaa lagu qabtaa bakhti aan nasiib inta la soo ururiyo dad oo ma taqaana degmooyin gobolada laga soo qoro ayaas bil walba waxaa la sameeyaa bakhti aan nasiib dad ay lacag ku guuleystaan oo hadda last week oo u dambeysay 10 dumar oo agooma ah ma taqaana lacag 1 million iyo ka badan oo bir ah la siiyay oo ku guuleysteen degmo walba waxaa ka jira deegaanka wax la yiraahdo microfinance baa ka jira deegaanka degmo walba la geeyo laga hirgeliyey oo dadka lacag deyn siisa oo ciiga min 100,000 iyo min 100,000 oo deyn la siinay bil walba waa la sameeyaa laakiin raxmadda Ilaahay dadka mooda gaadho walaal
een ma taqana een qasabna ma aha dadka inay sax deegaanka u dhaseyo deegaankiinu u soo noqda ka qayb qaata horumarka ka jira wixii aad sixi kartaan saxa wanaag ka qayb qaata dee haddaad reer soomaaliya meelaha kale dadkiina aana ehelkanahay walaalahanayona aan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aan ku wada joogno oo daris wanaagana ilaaliya haddaad midnimo raadinaysaanna muqdisho iyo dhulkaa marka hore inta la soo hagaajiya dadna soomaalilan iyo maaragtay dadka walaalaha ee kale iyagana wadahadal la raadiyo qaab kale iyo waddo kale u mar aniga aadan noogu mashquulina fadlan dadku maaragtay maslaxadooda waxaa fiican inay ka tashadaan oo maslaxadooda raadiyaan ubaxay adigana kasoo haray iyo mataqaanaa nimankii olaf sheegan jiray oo magacan qolyahan mucaaradkan maantana aan rabaa inaan maaragtay aan ila guji deegaanka waxaa ka jiri jiray wax la yidhahdo ila guji inaad u noqotay inaad noqoto qof muwaadin oo xalaalo inuu wax saxaan rabo haddaad qof muwaadin oo xalaalo inuu wax saxaan rabo tahay baaritaan samee war badan soo ogow deegaankaagii tag evan soo arag waxa ka jira arag kadibna mataqaana halka mar kalaan isku imaan doonaa insha allah bi ilahi hayaha aawa asxaabta dhahaysa dad baa sugyaa la soo qabanaya mid kale runsheena soo qabanayna asagada inaad arkin waa hadlay jibjiri maanaa la soo qabtay jibjigi maanaa qabahuno jigjiga bar naadar qabo ayaan soo qabtaa emailaan soo dalban ayaan soo qabtaa dadka isoo dalbaday dadka soo qoraya isoo dalbo emailaan soo dalban yaa cabdi cilmi balcawaaye jigjiga ma waa qabo wase uno Hello? cabdi cilmi ma qabanays walaal wallah waa daal awe maxaad soo qabtaan maba qabanaysaane faadimo salaad qabanaadaan adigana cabdicasiis muku idinkoo dhan isoo dalqab dadka dhaha isoo dalqabo ma ku jirtaan faadimo salaad qabo inaadeer wallaahi maxamuud baa iga naxay maxamuud nuur cadde iska seexo dha wallahi waa daala madaxa laiga hayaa madaxaas halka xididkaas ee xanuunaya asalaamu calaykum ubax war waa inaadeertay qurux badan war inaadeertay caawa dawlaa soo hadasha waxay ii warambaayo halo habaryaar waa ku fiican inaad arseenta asalaamu calaykum fiican macaanta caafimaad hey habaryaar
السلام عليكم. أبريان. أبريان. أبسماني توب يسكوها سنة نكو مجر رسومالي أن هي محادة هنا إلهي مصلحة حدينا دقال لين هاي إن هذا ردد كيدا ولا كلا عبنا ياي هذا محلينا يا فاطمة فاطمة ها بايا حالا ضدك ماشي راضية أنا وحالي والله قاع ما إسقفصد أصحابتن وحواية أبسمي صومالي ما شاء الله كله